guddiga ku meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa xalay qardho kulankan oo ka dhacay jaamacadda Bariga Afrika. Waxay la qaateen dhalinyarada aqoonyahanka iyo ardayda jaamacadda Bariga Afrika qardho. Waxaa kulanka looga hadlay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin sare u qaadida geeddi-socodka nidaamka asxaabta badan. Waxaana muddada kulanka uu socday ay guddiga soo bandhigeen shaqooyinka ay qabteen muddadii xafiiska ay joogeen. Cabdullaahi Faarax Miro oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka iyo Guuleed Saalax Barre gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ka hadlay ujeedada ay ka leeyihiin kulamada dhalinyarada. Kulankani wuxuu qayb ka yahay waajibaadkii loo igmaday amaanada hadda laga hadlayay oo aan rabno inaan gudanno qayb ka yahay. Waa kulan aan waxa ugu xog warameyno bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Tan iyo markii guddigan waxa la magacaabay, waxa u horeeya uu ka shaqeeyey oo idinkana waxa weeye aad aragteen, aad websaytkiisana ka helaysaan, waxa weeye waa qorshihii lagu hawlgelinahaa, waa dhabadii lagu gaarinahaa in codkeenna sharciyada siyaasadeed aan ku sameyno, dadka mas-uuliyiinta aan ku doorano. Waa qorshihii istaraatiijiyadeed oo guddigu uu dejiyey oo buuggii oo Soomaali iyo English intaba isagoo ah waxa weeye aan la wadaagnay safarkii kan ka horeeyey oo u horeeyey aan qardho ku nimaanana aan bulshooyinta waxa weeye aan u sharaxnay. Awooddii idinkaydu ku soo laabanaysaa mujtamacii idinka haddaad dhalinyaratiin ugu tiro badan, waxaa la rabaa waa inaad horseed u noqotaan hirgelinta hannaankan, inaad ku biirtaan ururada, inaydan u fiirin qabiil iyo jifi, inkastoo ururku uusan marka horeba ku dhisnayn hadda, oo waxyaalihii awal aanu ka jeegaraynaynay oo aan kasoo maaragtay turxaan bixinay ay ka mid ahay inuusan jirin urur maanta qabiil ku dhisan ama jifi ku dhisan. Haddana inaadan u fiirin ninka ama hogaamiyaha ka ama maaragtay ragga qaybta ka ama gabdhaha qaybta ka inay kula hayb iyo ku jiraan kuwa ku jiray, u fiirisid buugta laydiin qaybiya, u fiirisaan muxuu ururkaani yahay, aragtidiisa mabaadi'diisu maxay tahay, muxuu higsanayaa, muxuu ka bedelayaa maaragtay aragtida uu wato oo uu kaga bedelayo deegaankaani maxay tahay. Marka golayaasha deegaanka aan doorashadooda qabanayna hadduu lahaydmo, inaad fiirisaan ururkaani muxuu qardho u qaban. Gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika qardho Faarax Cabdullaahi Gardan, gudoomiyaha waxbarashada degmada qardho Cabdullaahi Cali Faande, iyo gudoomiyaha urursaasadeedka cadaaladda iyo sinaanta ee Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa ka hadlay barnaamijkan iyo faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay. inay marka ina la wadaagaan howlaha ay qabteen ilaa hadda wixii uu qabsoomay, inaynu su-aalo ka weydiino sida hawshu u soconayso, inaynu fikrado kala qaadanno, sidaas ayay inoo ku yimaadeen. waa soo dhaweynayna waxaan leenahay ku soo dhawaada deegaankiinii qardho. Waxaan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa qodobada ugu muhiimsan oo ah markii xilligeeda ama doorkeeda la gaaro registrationka inaynu isdiiwaan gelinno, inaynu noqonno codbixiye. sidaad ogtihiin dad aqoonyahana baad tihiin, taariikhdu waa very important. waa muhiim inaad dib u eegtaanin xisbiyada dadka maamulaya, dadka soo dhisay, dadka asaasay, mabaadidooda, waxaas oo dhan aad dib u eegtaanin. waa doorka soo socda dalku, dadku waa baraarugsan yihiin, waqtiga hayska lumin. ka qaybgalayaasha oo badankood ahaa dhalinyaro ayaa su-aalo weydiiyey guddiga doorashooyinka, iyadoona gudoomiyaha guddiga oo muhiimad uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey. gudoomiye ku-xigeenka degmada qardho Bashiir Maxamed Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar ayaa dhankooda dhalinyarada u soo jeediyey in barnaamijkan si weyn ay uga faa'iidaystaan si looga baxo cabashada dhalinyarada ee siyaasadda. guddiga ku meel gaarka ee doorashooyinka shaqada wanaagsan ee haddana culayska iyo xanuunka badan ay u hayaan ummadda soo dhowaada baanu leenahay. waxaan leeyahay shaqada sii wado, ku sii dhirnaado, bulshada u haysaanin waa wax bulshada u baahan tahay oo maankooda ka guuxaya. xabiibaladan cabdi, wararka warbaahinta S B C, magaalada qardho. anuguse waxaan isticmaalaa samtel, isagu ma uu isticmaalo samtel. anigu in badan baan samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. warma ahayn run miya? waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? fikir, fikir, fikir.